ومن يقنت منكن لله ورسوله وتعمل صالحا نؤتها أجرها مرتين وأعتدنا لها رزقا كريما. مناسبة لغوصو قبا قبين يترتنك كتاب قرآن كريم كاواي سوق بان قابسي كام عدا باريق أفريكا فرق دا مقالة دا عير قابو أي وحا لغوصو قبا قبي مسجد قادرية دا أي مقالة دا عير قابو وحنا ترتنك نو بيشا براكيسان اي ربادان كالباركي دي سو بلو ديكا قيب قاتي إنك بدان سيدية ديو تمن مدريسادو دو كاديسان مقالة دا سي وحنا قبا قبا دي tartankaasi ka soo qayb galay maayirka degmada Ceer Gabo oo isu duwayaal culimowdiin waalidiin arday iyo dadweyne kale ugu horeena waxa halkaasi faahfaahin ka bixiyay qaabkii tartankani ku bilowday madaxa tartankaasi Saciid Cabdi Xuseen ahna gudoomiye ku xigeenka jaamacadda Bariga Afrika farceeda magaalada Ceer Gabo iyo gudoomiyaha jaamacaddaasi Cali Yusuf Cali Soore een maalin ay tahay 17kii Ramadaan oo ah maalintii qaswatu badrin ay dhacday Ilaahay subhanahu wa ta'ala haqiiqa baadilka uu kala saaray ayaynu bilownay inaynu quraanka Ilaahay subhanahu wa ta'ala ardaydu ay ku tartamaan madaris lagu tabcay oo ila 19 madrasadooda ayaa isu yimid waxaanu ku dadaalay hadaan lajnadii ardayda kala saareysay oo ardaydu dhawr iyo 9 iyagoo ah in ay si cadaalada ay ku kala baxaan 25 kamidaba jawaais seenaya waxa jira oo iyana jawaayso helaya cid alaale iyo cidii raganimadeedu ay keentay inay kursiga ku soo fadhiiso jaamacaduna runtii ay kala warhaysay oo kula socotay maanta la soo gaaray guntii gabagabadii iyo inta ay saadkaas laabal mariyo intii ku guuleysatay ee walaalayaal waxaan idin sheegayaa insha Allahu ta'ala rawlaantan baynu bilownay waxaan ku dadaaleynaa in ay rabadaan walba tartanka wadno madaristu inta ay ka bataan ujeedada kaliya laga leeyahay tartankana waxay tahay in ay tayada quraanka kor u qaado ee waxaan oo kale runtii aad halka uga duceynayna oo uga hambalyeynayna oo leena Ilaahay subxaanahu wa ta'ala meesha aad ka soo saartay wax khayr qabaahid ku bedelo dhamaan dadkii maalkooda ku bixiyay oo khaasatan lacagaha ku bixiyay sidoo kale waxa halkaasii ka hadlay isla markaasina si weyn u soo dhaweeyay tartanka lagu weynaynayo kitaabka Ilaahay xubnaysu ugu jiray suduwayaal ganacsato culimowdiin iyo masuuliyiin kale Ilaahay subhanahu wa ta'ala madan muslimka manhajka ay ku dhaqmayso inay Muhammad sallallahu alayhi wa sallam u soo dhiibay Ilaahay subhanahu wa ta'ala Ilaahay kitaabkiisa ka dhigay waxa fadligiisa inaga filan in rasuulku sheegay sallallahu alayhi wa sallam xifdiga tartanka musaabaqada bisha Ramadaan ee barakeysan inuu soo socday sida la sheegay madariska 19 madrasadood ay ka qayb qaateen arday 100 gaaraysa ardaydaas oo ku tartamaysay 30 jis ilaa 50 jis oo hooseeyso iyalka quraan ka bartay waxa weeyaan fadli weyn baan Ilaahay agtiisa iskaga helayna iyaguna waxa weeyaan maxay ahaayto waxay garanayaan allahooda ayay maxay ahaayto macrifo iyo aqoon u yeelanayaan oo waxay noqonayaan dad Ilaahay ku xidhan waxaan alawal u mahadnaqayaa gudoomiyaha jaamacadda Geeska Afrika farceeda Ceer Gabo oo isagu fikirkan iyo ficilkan iyo abaabulkan iskale maanta aynu halka isugu nimid qofka khayrka dadka u horseedaana dee meesha uu diinta iyo khayraadka ka jooga waynu ognahay ardadan qiimaha badan ee ka soo qayb gashay cidii soo abaabushay jaamacadda bari Afrika gudoomiyaheeda iyo cidii ku xigtaba Ilaahay jisaay Ilaahay fadli khayr qaba ha ka siiyo sharaf ay ino tahay inaan hayr heer saraaga mar hadar gaabo xafalada seen u balaarinay quraanka aan ku karaameeyneyno inaan maanta halkan ku qabanno ummadu intay quraanka kor u qaadaba Ilaahay subxaanahu ta'ala kor u qaada oo weeyaan sidii dib loogu soo noqon lahaa oo diinta la isku xukumi lahaa oo makaankeedi la dhigi lahaa ayaa loo baahan yahay gudoomiyaha jaamacadda bariga Afrika oo ah hawshatan hawl wadeenka ka ahaa iyo culimadii iyaduna tartanka kala qayb gashay intuba mahad bay leeyihiin maayirka degmada Ceer Gabo Ismaaciil Haaji Nuur oo halkaasii ka hadlay ayaa dhankiisa ballan qaaday inuu tartanada noocan oo kale ah ka qayb qaadanayo arrinta tartanka haddaynan halkan ku qaban xaflado badan oo aynaan inagu sarsamin oo malcaamadeenu sarsamin oo culimadu aan idaalka samayn oo aynaan inagu la qaban oo u yimaado tartankii qaranka oo dalka oo dhan dastuurad maayo meel hore ka galo waxaan ballan qaadayaa anigu intaan noolahay amaan joogo maamulka inaan wixan ka geysan karo ka geysto aad iyo aad baan diyaar u ahay culimada waxaan ku boorinayaa inay noo badisaan oo kordhisaan
gabagabadii munaasabadan lagu soo gabagabeeyay tartanka kitaabka quraanka kariimka ahna waxa halkaasii jaysooyin lacageed lagu gudoonsiiyay ardaydii tartanka kaalmaha koowaad labaad iyo saddexaad ka galay iyadoo la siiyay qadar lacageed oo dhan 300 200 iyo 150 dollar sidoo kale ardaydii kaalmaha kale galay ayaa loo qaybiyay qadar lacageed oo u dhaxeeya 200 ilaa 800 dollar guud ahaan ardaydii tartanka quraanka kariimka kaalmaha hore ka galay ayaa dhameeyay 25 arday oo ka kala socday مدرسة ده مقالة ده عرقابو عبد الرحمن أحمد